دستور كان وحا كان إنه سعوه وحا أقوهين مدح كدحر هادين إيسا دانا خاص وحان الروائن وكو دماغو دستور عن مدحوين الدورنين حكومة انسحينين شرعية سمعي بس دستور كوا أرهن مهم وآه دولة نمدا مددر نواسو سعودي وحان تاقير سنهاي أما أنوبا أن تاقير سنهاي إن لدما يسترو waxaan rabaa warkaas inuu aad u cadaado dastuurka in la dhameystiro laakiin hadda marka aafeeriso ma dhameystira mise waa bedel dastuurka hadda waxa ku socda waa bedel bedel kalaftigiisa waa la ogol yahay laakiin waxaan rabaa wadiiqadiisa in loo maro midalan waxa wax laga bedelay 45 qodob iyo 97 faqradood waxa lagu soo kordhiyay 19 qodob iyo 94 qodob oo aan ku jirin asalka dastuurka sidaas oo kale waxa la tiray 3 qodob iyo 26 faqradood oo ku jiray dastuurka asalka ah taas waxay noo cadeynaa waxa aan ka shaqaynayno waa inaan bedelnaa dastuurka dastuur hadii la bedelayo waxa uu u baahan yahay nidaam ka duwan dhameystir waxa uu u baahan yahay la tashi ka ballaaran intan ayuu u baahan yahay taas waa nuqdo nuqdada labaad waxa waaye dastuur waa heshiis ummadeed oo keena inuu hana qaado nidaam dadku ay raalli ka wada yihiin waxaan wada ognaa maanta dastuurka tabashooyin badan in laga qabo waa la soo jeediyay hadda waa socdaan dastuurka ujeedada loo sameynayo inuu keeno midnimo waxaan aaminsanahay meelaha qaar inuu keeni karo dhibaatooyin aan laga fikirin oo keeni kara in la sii kala qodqoobmo annagu waxay dhibaano ah oo nala soo doortay oo deegaanka ka kala nimiday oo ahayadda kaliya loo dhan yahay dadka Soomaalidu dhow yihiin ma aaminsana inay sax tahay inaan ka shaqeyno wax keeni kala kala qoqobnaan iyadoo lagu xalli karo arrimahaas hab nabadeed iyo wada hadal maanta waa taariikh annagaa joogna qarankan waa la soo gaarsiiyey waxaan nagala rabaa inaan ka fikirno maxaan u reebeynaa caruurteena soo socota iyo kuwa joogaba waxaan rabaa inaan u gudbo intaas kaliya ma aha waxa ku jira dastuurka in la bedelo qaab dhismeedka dowladnimo ee dalka uu leeyahay nidaam baarlamaan ayaan ku soconay waxaan u guureynaa nidaam presidential ah 6 sano waqti ka badanna waxaan ku soo jirnay nidaam baarlamaan ah nidaamka baarlamaaniga ee aan ku soo soconay intaas waa hannaanka isku kaynahayay ilaa hadda qarankan burburkiisuna waxa uu bilaawday maalintii sharciga la laalay hannaankaas la laalay ayuu bilaawday hadda baarlamaankan iyo kuwa ka horreeyay wili awood uma helin inay waajibaadkooda si furan oo xor ah u gutaan mar walba waxaa ku dhex jiray faragelinta fulinta waxaan ognahay dastuurkan loobinkiisa iyo hadalkiisa kama imaanin baarlamaanka waxaan la rabaa inuu ku dhamaado dastuur aan madaxweyne dooranaynin xukuumad ansixinaynin sharciye sameeyay bas nidaamka presidentialka waxa uu u baahan yahay tala intaan ka ballaaran haddii la bedelayo hannaanka dowladnimo waxay u baahan tahay wadahadal intaan ka dheer inaan galno waxay u baahan tahay in golo loo fariisto arrintan hadda socota waxaan hubaa inaan wada fahamsanahay inaysan ahayn arrin caafimaad qabta oo ka shaqaynaysa midnimo ummadeed waxay ka shaqaynaysaa dara khaasa dastuurkan waxa keena inuu soco waayo waxa ugu weyn madax ka dhex raadinaysa dana khaasa
مثالا نسينا دستور كان وقتين حل لي أنا مدحينا هاي دولتكم ملكا على مدح هاي ولا قصوا شقي هل كم ما أصلا لقدر كلي وعنك شقينا إني هي هذا الله حل صار إني دمستر عن دستور إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواري سويه 12 ميجا بايت بير سكن أين لا سعدان رسيفر أي كجران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو أه كهذا البلاجة